suudaan waa waddanka labaad ee martigeliya tirada ugu badanee qaxoontiga afrika waxaana dadkaasi lagu qiyaasay ilaa hal milyan oo ruux hay-adda suudaan u qaabilsan qaxoontiga iyo dadka magangelyadoonka a ee c r p ayaa waxay sheegtay in qaxoontiga dalkaasi soo galay ilaa sannadkii kun sagaal boqoli shaniyo lixdankii ay ka soo kala jeedaan waddamada kale ah koonfurta suudan eritareya ethoobiya jamhuuriyadda afrikada dhexe jard suuriya yemen soomaaliya iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga ah congo hay-adda c r b iyo qaramadii midoobey ayaa waxay diyaariyeen qorshaha nololada qaxoontiga oo ay ka mid tahay baahida dhaqaale ee jirta waxaana qaxoontiga ugu badan ay ka soo jeedaan dalka koonfurta suudan waana siddeed boqol oo ruux qoxoontiga etoobiyaanka waxay intooda badnay ka soo carareen colaadii gobolka tigreega halka eritareyaankuna ay joogaan tobonaan sano qoxoontigu waxay ku nool yihiin magaalada caasimada ee khartuum iyo sidoo kale toole gobolada kala duwanee ku yaala dalkaasi waxaana dowladda suudaan sanadkan codsatay lacag ku dhown afar boqol milyan oo doolar oo gargaara waddanka uganda ayaa ahka ugu badan inay qaxoontiga ku nool yihiin qaaradda afrika waxaana tirada lagu qiyaasay hal milyan iyo badh سيشيك تها يد قوحون تيك وقاد بلسن قرم بذي مدوبي هم سود الله حاور ركا تلفيش لنك ساق <applause> هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دولار تدب الدولار او كليا كو درسو فرينك او درتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديقا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما xidig aba eber aba afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga somalilan